الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. باب تعين الماء لإزالة النجاسة. وباب يهي تعين الماء بيها عينو بالدودة لإزالة النجاسة نجاسة سولين تيدا ay u caynoobeen. Caynoobida waxaa laga wadaa khaas noqoshada ay iyagu keligood khaas ku yihiin nijaasada zuulinteeda oo wax kale oo nijaasada lagu zuulin karo uusan jirin, wax kale loo isticmaali karo ma jira, iyaga unbaa khaas u ah in nijaasada lagu daahiriyo. taasuu baabu yahay. baabkii kan ka horreeyey axaadiistii ku soo aroortay ee ahayd tilmaamaysay dhiigga caadada dhaqidiisa marada laga dhaqayo, waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in uu dhiigga caadadu nijaaseeyahay, waana la isku waafaqsan yahay nijaasanimadkiisa isaga iyo dhiigga muxuu ahaay dhiigga dhalmada. kadalika waxaa kaloo la isla ogol yahay nijaasanimadkooda dhiigga ka soo baxa xubnaha saxarada ama kaadidu ka timaado. wixii intaa ka soo hadhay oo dhiigga jidhka kale ka yimaada ibni aadamka waa la isku khilaafsan yahay nijaasadiisa iyo daahirnimadiisa, laakiin inta hore waa la isla ogol yahay. baabu tacayuni ilmaa'i liizaalati الnajaasa. tacayunka waa kaan sheegnayo inay keligood xadidmaan waayo, keligood inay khaas ku noqdaan nijaasada zuulinteeda. macnaheedu waxa weeye waxyaabo kale ma jiri karaan oo nijaasada lagu zuulin karo ama lagu daahirin karo bise biyaha unbaa khaas ku ah. can cabdillaahi bni camrin radi allahu canhu ana aba haclabata alkhushani qaala wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay oo aftina noo futiyood oo nooga jawaab fii aaniyati almajuusi, majuusta weelasheeda, kuwa dabka caabuda weelashooda, ida durirnaa haddii naloo dhibaato geliyo ilayhaa xaggeeda, weelashaa xaggooda haddii naloo dhibaato geliyo oon ka maarmi weyne way, oon ku qasbanaanno, bimacnaa wax kale aan weyne way. qaala nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam ida durirtum, idaa goortii udurirtum laydin dhibaato geliyo oo laydinku qasbo, oo bimacnaa waxa weeye aad ka maarmi weydaan ilayhaa xaggeeda, faqsiluuhaa dhaqa bilmaa'i biyo ku dhaqa, wadbakhuu ku kariya markaa fiihaa dhexdeeda raashinka ku karsada. intaad iska dhaqdaan haddaad ka maarmi weydaan oo wax kale weydaan iska dhaqa oo biyo ku dhaqa, kadibna ku karsada. bimacnaa marka waa weelasha raashinka lagu karsado way markaa macnaha. rawaxa wariyay axmed baa wariyey xadiidkaasi, sanadkiisu waa saxiix. xadiidka cabdillaahi bni camr bni caas oo qisada abu haclaba su-aashiisa ku saabsan waa xadiid saxiixa wey. qaabka uu sheekhu u deliishanaya ama baabkan u keenay waxa weeye nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh weelasha haddaad ka maarmi weydaan majuusta iska dhaqa buu yidhi. maxaa lagu dhaqayaa? wuxuu yidhi bilmaa. maadaama la magacaabay biyo oon wax kale la sheegin oo biyaha waxaan u jeedaa weelashaa lagu daahirin karo, biyo uun la sheegay, waxay ku tusaysaa nijaaso waxaa lagu daahiriyaa uun biyo. wax kaloo booska biyaha istaagi karana ma jiro ama geli kara oo nijaasada daahirin kara. qaabkaasuu xadiidka u deliishanaya. وعن أبي ثعلبة الخشني، أبو ثعلبة الخشني صحابي جليل كاوي محو أهاي أنت بدن الحديث كان عنك كوا أنه يسقو قال وحول يا رسول الله رسولك إلهي إنا أنقو بأرض أهل الكتاب، أهل الكتاب للكود بانو تشوغنا ونقصو قلنا هوا أهل الكتاب كوا يهودي النصارى
laakiin jasiiradda waxa u badnaa waxaan dhihi lahaa madiina waxaa deganaa yahuudda nasaaraduna yaman iyo dhankanay soo jireen iyo dhanka shaam طيب inna anagu bi ardi ahli alkitab ahlu kitabka dhulkoodaanu ku sugannaho waan la degannahay waay afanatbakhu miyaanu karinaynaa oo ma karsanaynaa wax ma ku karsanaynaa fii quduurihim dheryahooda yani digsiyada iyo dheryaha ay wax ku karsadaan annaguna ma ku karsan karnaa wanashrabu ma cabbaynaa fii aaniyatihim weelashoodana wax ma ku cabbi karnaa faqaala rasuulu llahi sal lla alay slam rasuulku wuxuu yidhi in lam tajiduu haddaydaan helin hayrahaa waxaan iyada ahayn iyadaas mooye haddayd wax kale aydaan helin farxaduuhaa dhaqa bilmaa'i biyo ku dhaqa yani farxaduuhaa bilmaa biyo ku dhaqa kadibna dee ku cabba weeye ama ku karsada rawahu waxaa wariyey at-tirmidhi baa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiidun way xasanun oo saxiixun saxiix xadiidkaasi waa saa uu sheegayoo waa xadiid saxiixa asalkiisuna wuxuu ku yaallaa saxiixaynka oo bukhaari iyo muslim ayaa soo saaray xadiidkan sidii kii hore oo kale wuxuu u deliishanayaa nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi farxaduuha bilmaa dhaqa oo maxaan ku dhaqnaa daahiriya maxaan ku daahirinaa biyo meeshaa wuxuu deliishanayaa haddii wax kale oo nijaasada lagu daahiriya uu jiro oon biyo ahayn waa la sheegi lahaa sheegiddaa biyaha la sheegay baa waxay ku tusaysaa inay tacayuneen oo iyaga keligood un wax daahirin karaan saasuu u deliishanaya laakiin istidlaalkaasi sax ma aha cala asawaab lianna sida uu leeyahay alimaamu shawkani iyo kayrkiiba ee weelashan biyo ku daahiriya oo biyo ku dhaqa kama laasimayso inay keligood uun nijaaso kasta daahirin karaan inay keligood uun la isticmaali karo wax kalena uusan booskooda geli karin lagama fahmayo ee waxaa laga fahmay uun biyuhu inay nooc ka mid yihiin waxyaabaha wax daahiriya inay ka mid yihiin intaa waa laga fahmay waxyaalaha wax daahiriya oo nijaasada lagu zuuliyo inay ka mid yihiin waa laga fahmay laakiin inay keligood yihiin lagama qaadanayo inay keligood yihiin lagama qaadanayo yacni dilaalada xadiidku qaabkaa uma socoto mana faa'iidaynayso sheegidda keligeedna macnaha lagama qaadanayo macnaha ayib saas daraaddeed waxaa looga baahan yahay daliilu tacayun xadiidku daliilu ma aha inay biyuhu tacayuneen fi isaalati najaasa sax wuxuu ku tusi inay biyuhu nijaasada suulin karaan laakiin inay keligood ku yihiin baabkaa isaga oon cid kale la wadaagi karin xadiisku daliilu maaha kumana tusay lianna mujaradu dikri laysa daliilan cala tacayun sheegid un la sheegay oo xaalad mucayana la yidhi nijaasad ha lagu daahiriyo daliilu ma aha inay keligood u noqon karaan oon wax kale meesha la wadaagi karin halkaa waye ishkaalku halkaasuu ku jira masaladuna waa masale khilaafiya sidan uu sheekhu u baabeeyey oo biyaha un inay nijaasada lagu daahirin karaa wax kalena ayna daahirin karaynin waa madhabka jumhuurta waay waa madhabka culimmadu u badan tahay abu xaniifa iyo abu yuusuf baa khilaafsan oo waxay iyagu leeyihin waxaa lagu daahirin karaa nijaasooyinka oo lagu zuulin karaa kullu maa'icin daahir shay kasta oo muxuu ahaayey qoyan ama saa'iloo dareeraya oo haddana daahir ah nijaasada caynteedii inuu zuuliyo unbaa muhima haddii uu zuuliyoo tirtiro oo urkeedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeediiba zuuliyo waa daahir buu yidhi sidaana waxaa dooranaya sheekh ibnu cuthaymiin caleyh raxmatullah madhabka abu xaniifa iyo abu yuusuf ayaa saxa buu leeyahay meel kalena wuxuu ku leeyahay waana sidaan isleeyahay way xoog badan tahay meeshii biyo ku soo arooreen biyo un ha loo isticmaalo meeshii aan daahirinteeda iyo nijaasadeeda in la zuuliyo wax ku soo arooray uusan jirinna biyaha asalehe iyagoon ha loo isticmaalo meelihii kale ay ku soo aroorto axaadiista iyo nusuusta ay ku timid waxaan biyo ahayn in nijaasadooda lagu zuulin karo oo lagu daahirin karana meeshaas wixii ku soo arooray baa loo qabsanaya oo loo isticmaalaya
laazimna maaha in biyo markaasi loo isticmaalo waxa ka mid noqon karaya oo taas ka mid noqon karaya maalan muxuu ahaayay sida xadiista inoo soo socota ka hadlaysa kabaha oo kale markay nijaasoobaan yani waxa way carrada uun ka dambaysay sii maraysaa daahirin doonto carrada ku xoqa carrada daahirin doontaa inoo imaan doonto tayib haddaad tidhaahda meeshii xadiiska ay ku soo aroortay kabaha nijaasadu gaadhay carradaa dambaad daahirinaysay ama iyada ku xoqa ama kula socda aad tidhaahda maya biyaa loo baahan yahay haddee xadiis khaasaa ku soo arooray meeshaas oo kale kadaalika haweenta ee socoto ee xijaabkeedu dhulka jiidayo nijaasooyinka darafka marada hoose ay marayso nebigu wuxuu yidhi waxaa daahirinaya dhulka ka dambeeya carrada ka dambaysa daahirka nafsu shay waxaan leenahay carradaasaa daahirinaysa waa mudahir wixii sidaasoo kale marka meel khaasa ku soo arooray waa loo daynayaa shaygaasaa mudahir u noqonaya nijaasadiisana zuulinaya wixii uusan nas khaasa ku soo aroorin waxaan leenahay biyaha asala wixii aan nas ku soo aroorin biyaha asalaan leenahay sidaasaa uu meel kale sheekh ibn Uthaymeen cali raxmatullahi rajaxaya macnahaasaana fiican haddii la yidhahdo ra'yiga abu xaniifa iyo ninka la yidhahdo abu yuusuf oo nijaasada caynteeda in la zuuliyo unbaa sharti waxa lagu zuulinayo wax kastuu noqon karaa hadda waxaa jira maadooyin kaba xoog badanba biyaha oo kaga xoog badan zuulinta nijaasada iyo baabi'inteeda saas way macnaha adiga tacayunkaasi inay biyuhu khaas ku yihiin nijaasada zuulinteeda oon wax kale loo isticmaali karin taxdiidkaasi daliil ma leh wuxuu sheerku marka warraxdu wuxuu inoo fasirayaa farxaduuha bilmaa warraxdu alghusl waa dhaqitaanka farxaduuha bilmaa biyo ku dhaqa way macnaha xadiistani waxaa kaloo faa'iidaynaysaa markii laga tago biyaha gaalada weelashoodu inay nijaaso yihiin sidaan way faa'iidaynaysaa waase mas'alo inoogu imaan doonta markaynu gaadhno abwaabu aaniyati alkufri ama kufaar aaniyatu alkufaar gaalada weelashooda baab gooniya u imaan doona oo kaga hadli doonaa meeshaasaan ku sheegi doonaa maxaa raajixa maxaa xoog badan laakiin axaadiistan daahirkeeda waxaa ka muuqata inay weelashoodu nijaaso yihiin waase u tegi doonaa masalada iyadoo baab gooniya loo sameeyey halkaasaan kaga hadli doonaa baabu tahiiri alardi الnajisati bilmukaahara wuxuu baab u yahay tahiiru alardi dhulkii daahirintiisa annajisati ee nijaasowday ama nijaasada ahayd bilmukaaharati biyahoo lagu badiyo lagu daahiriyo dhulkii nijaasoobay oo lagu daahiriyo in biyaha lagu badiyo biyo badan uun korka lagaga shubo taasuu baab u yahay ayb bimacnaa haddii dhulka qayb ka mida nijaasa gaadho ama kaadi baa gaadhay ama nijaaso kalaa gaadhay ama dhiig baa gaadhay see loo daahirinayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu daahirinayaa bilmukaahara biyaha lagu badinaya biyaha lagu shubi markii lays yidhaahdo biyihii baa ka qaalib noqday nijaasadii sidaasay daahir ku yihiin umana baahna in la qodo oo carrada inta la qaado bannaanka loo saaro ama meeshii carrada qaar ka mida laga qaado waxay u baahan tahay biyuhu korka in lagaga shubo taasuu baabu yahay can abi hurayrata radiyallahu canhu qaala wuxuu yidhi qaama waxaa istaagay acraabiyun nin reer baadiye ah oo dadka baadiyaha ka yimid ah fabaala markaasuu gaajay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ku gaajay fii taa'ifati lmasjid bay ahayd lafdi kale yani masaajidka qayb ka mida iyo intuu dhinac ula baxa iyuu meel ku gaajay ayib yani waa nin iska acraabiyo dee masaajidba ma yaqaanoba waxaadan ula yaabayn masaajid iyo duur ma kala yaqaano wuxuunu aqoon jiray waxoogaa uun kaadida inta lala jeedsado uun meel in layskaga kaajo marka meeshan la wada joogo intuu dhinac u jeedsaday buu meel isaga kaajay ilaan masaajid ma garanayo iyo axkaamtiisii ayib fabaala wuxuu kaajay fi lmasjidi buu ku kaajay faqaama waxaa istaagay ilayhi xaggiisa annaasu dadkii baa isu taagay liyaqacuu si ay ugu dhacaan bihi isaga yacni waxa weeyaan waa lagu qamaamay in gacan la gaadhsiiyo yani muxuuha shaqo laga qabtaa la damcay ninkan masaajid ku kaajay masaajidka fadaraynaya masaajidkii baa nijaaseeyey waa lagu kacay oo dhinacyaha lagaga soo kacay waa lagu qayliyey faqaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam dacuuhu daaya buuri ka taga trukuuhu ka tagoo daaya
wa ariiquu shuba calaa bawlihi kaadidiisa korkeedana waxaad ku shubtaan sajlan wadaan oo min maa'in biyo ah aw amase danuuban wadaan oo min maa'in biyo ah sajligu annagii soo marnay waa wadaanta weyn markay biyuhu ka buuxaan haddayna biyuhu ka buuxinay madhan tahay sajli lama yidhaah waxaa la mida danuubka waxaa la yidhahdaa iyadana wadaanta weyn markay biyuhu ka buuxaan hadday iyaduna madhan tahay danuub lama yidhaah marka labada kelima waa isku macno awduna waa shaki raawigaa wuxuu shakiyey lafdigii ma wuxuu ahaa sajli buu ahaa mise danuub buu ahaa macnuhuna waa isku mid ayib waxaad keenta waariiquu shuba buu yidhi calaa bawlihi kaadidiisa korkeeda sajlan ku shuba wadaan oo min maa'in ah aw amase danuuban oo min maa'ina waa isku macnay fa innamaa bucithtum marka qaylada ka daaya waaya ninkan iyo qamaamaha fa innamaa bucithtum waa laydin saaray waa uun laydin saaray muyasiriina xaalaatihiin kuwa dadka u fududaynaya diinka walam tubcathuu laydinma dirin oo laydinma saarin mucasiriina xaalaatihiin kuwa adkaynayo dadka diinta ku adkaynaya yacni fa innamaa bucithtum waxa waaye bicadu maadaama ay xilkii mas-uuliyaddii dacwadu saaran tahay dadkaa loo saaray ilan xilkani waa xil ummadda saaran waay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waay ikhraajkaasi bimacna albacthi waay saas way macnaha waa laydin diray waay waa laydin saaray idinkoo dadka diinta u fududaynaya laydinma sadirin inaad dadka diinta ku adkaysaan marka ninkan jaahilka ehe reebaadiyaheen waxaanba garanayninba masaajidkii buu ku kaajo khalad buu galay ha la tumo oo ha lagu qayliyo oo kaadida ha lagu kala goyo oru kaadiya saas ma aha maqaasida shareecada maaha maqaasida shareecadu waxay keenaysaa yacni waxa weeyaan alrifqu biljaahil ruuxa jaahilka in loo dhimriyo wuxuu galay intuu dooni ha la ekaado laakiin marba hadduu jaahil yahay in la baro oo loo kaadiyo oo loo dhimriyo oo loo tartiibiyo u baahan yahay saasuu nabigu salawatu rabbi waslamu alayh ka wada waxaa wariyey aljamaacatu jamaacadii baa wariyey ilaa musliman muslim mooye intii kalaa soo saaray ayib xadiidkaasi wuxuu faa'iideeyey marka dhulkii nijaasoobay ee masaajidka ka mid ahaa inuu nebigu ku daahiriyey biyo uun korka kaga shuba wadaan biyoa korka kaga shuba bas ma dhihin nebigu sal lla alay waslam dhulka qoda oo carrada qaada oo wixii kaadidu gaadhay bannaanka ku soo daadiya waxaasoo dhan lama dhihin biyaha uun kor kaga shuba bas mukaaharadaasaa marka lagu daahiriyey xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa kaadida ibni aadamku inay nijaaso tahay waana ijmaac waa la isla ogolyahay khilaafku ma jiro inay nijaaso tahay kaadida ibni aadamku saas way macana وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال وحوري بينما وقت نحن أنه في المسجد مساجك أن كسغناه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك لتشيرنكيس إذ مركب جاء وحي من أعرابي من ربادية سكذا أوحى أصوغ علي من ربادية فقام مركاسو استاغ يبول حاله كاتشي في المسجد مساجك لحي سوكو كاتشي يعني وحويا هو استاغ سو مساجك لح كاتشي فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الصحابة سوحي لهذين مه وردا بيدهن وركدا بالقول مهدو وكلمة زجر كلمة عنانة ويو بمعنى كفوف أكفف وركدا بمعنى ورجوج طيب مه وتأكيد قال وحوري فقال الرسول الله أنس وحوري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك وحوري يعني يجوا قصوا يا عيو وحي السجود درين أيجوا أفك عنانت فقال وحوري رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزرموه هكوجيننا لا تزرموه كاذا هكوجيننا هكو كلا شرينا كاذا طيب لأن الروح يسوي كاتشي هدي لجو قيليو oo dhinacyaha lagaga soo qamaamo kaadii waa ku kala go'aysa sooma marka hodinka kaadiha ku kala jarina uu kaadiye dacuuhu daaya bu nabi sallallahu alayhi wasallam dacuuhu daaya oo ka taga fatarakuhu markaasay ka tageen waa daayeen hatta baala ilaa uu kaajay oo kaadiisi dhameystay markii dadkii laga qabtay ma badaynin kaadiisi oo iska dhameystirtay intii ku lahabnayn hayar buu dhameystirtay hatta baala ilaa uu kaajay thumma kadibna inna rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuula ayaa dacaahu u yeeray كايديس مركو لما يستوي دور بالكالي ثم قال مركز النبي صلى الله عليه وسلم إن هذه المساجد مساجدني لا تصلح مهبونا لشيء مهبونا ومن هذا البول كاددا كمدا والقذر يقشنك قشن ونجاسة وحي قشن ينجاسة يكادي
masaajidani kuma haboona looguma talagelin saalixna uma saasuu macna inna hadhihi almasajid la tasluhu kuma haboona li shay'in oo min hadha albawl kaidan kamida wala alqadari iyo qashinka iyo nijaasooyinka kamida looguma talagelin munaasibna kuma inma hiya masajidu lidhikri llahi wa usugnaat azza wa jalla ilahi dhikrigiisa iyo xuskiisa was-salati iyo salaaday usugnaat wa qiraa'ati alqur'ani iyo qur'aanka akhrintiisa saasa loogu talagal ilahi in lagu xuso lagu tukado qur'aanka lagu akhristo laakiin in musqul laga dhigto ma looguma talagalin in musqul laga dhigto lagu xaajo guto tayib aw ama kama sidii uu qaalay rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ama sidii rasuulku yiri kelimada waxay isticmaali jireen saxaabadu ridwaanullaahi alayhim iyo ragii ka dambeeyayba aw kama qaala rasuulullah markaad ka shakisan tahay lafdigii nabigu yiri salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yaani waxa way macnihi waad hubtaa laakiin shaki wuxuu kaaga jira lafdigani ma lafdigii nabigu yiri ba mise ma aha waxbaad ka dhintay waxbaad ku siyaadisay macnuhu laakiin waad hubtaa waa meesha la yiraahdo ar-riwaaya bil macna ar-riwaaya bil macna markaasoo kale si ay waxoogaa ihtiyaad iyo ihtiraaz u sameeyay isu ilaaliyaan baa waxay dhihi jireen aw kama qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam saas way macna tayib qaala wuxuu yiri fa amara wuxuu amray rajulan nim wa amray nabigu sallallahu alayhi wasallam oo min alqawmi ragga kamida fajaa wuxuu leeyimid wuxuu ninka amray inuu keeno biyo fajaa ninkii wuxuu leeyimid bidalwin wadaan oo min maa'in biyaa fashannahu markaasuu ku shubay calayhi kaadida korkeedu ku shubay shannahu bimaana sabbahu wa muttafaqun alayhi bukhari muslim baa soo saaray bukhari wuxuu soo saaray qeyrkiiba ninkaasi markuu nabigu sallallahu alayhi wasallam intuu u yeeray dadka ka qabtay oo u yeeray oo wax u sheegay tartiib wax ugu sheegay ayuu wuxuu yiri muxuu ahaay arabigi allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham ma'ana ahada ilaahu noo naxariiso anigi maxamed cid kale na ha u naxariisan labadannada uu ilaahu u naxariiso maxay yahay aruuna ninkii khaladka galay baan tii maxamedna ninkaas sidaa wanaagsan wax ii baray waa ama kuwan igu qayliyay ilaahu iyaga jannada ha geen ilaahu u naxariisan macnaas wali waa hadal a'raabnimo ka muuqato waa sooma markaasuu nabigu sallallahu alayhi wasallam u saxay oo wuxuu yiri يعني لقد تحجرت واسعا وفي رواية لقد حجرت واسعا واحد عريريتي أما واحد عريريدي نحريستي إلهي واسعة نحريستي ربي وتبارك وتعالى واسع بعد أني أذيك أنقص وقبت مركواد عريري ونبي يقول صلوات ربي وسلام عليه ترى أصح لكن ليس ما أهانين متفق عليه لكن ليس للبخاري بخاري وما أهانين فيه دحديث بخاري ما أهانين إن هذه المساجد إلى تمام الأمر لقاره إلى لما يسترك أمرك بتنزيهها مساجد ظاهرين تذي النظيفين تذي الله أمرين هذا جوح ولتش إذا هذا الكاس بخاري سجى مصو صار إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القدر إلى لقاره محو هاي أمرك والنبي أمري مساجدا ظاهرين تيدي النظيفين تيدي قيبتها الضنبي بخاري موريني يا وري أحمد يا مسلم يا قليها كلا وري أما زيادة ملأ بخاري ملأ سوى مصر صاروا معنا وقوله أراهدي سبو شيخ إنيري إنيري الرسول وقوله رسولك أراهدي سؤيري لا تزرموه أي معناه وحلقة وضع لا تقطعوا هكوينين عليه كوركيسة بوله كاذيسة هكوينين معناها صلقة وضع يعني هو تفسير الغريب هو كلمة داس أيو ينفسر الشيخ وفيه وحاكوس جنبول هذا كان شيخ باسكوله شيخ مؤلف كابا اسكاله أبو البركات وفيه وحاكوس جن حديث دليل باكوس على أن النجاسة النجاسة على الأرض دولك كوركيسة أهاتي إذا قرتي استهلكت لهلاك سدو بالماء بيلغو هلاك سدو بيلغبديو فالأرض دولكي إيا والماء بيه لغو الشبيبة ظاهران لبضب وظاهر ساسو كتس ولا يكون من أهاني وألا يكون بيقر لكن ولا يكون من أنويه ساسو ما ولا يكون ما أهاني ذلك أرنكاس بيه لغو الشبو هلغبديو ذلك أرنكاس معها أمرا أمرد
bitakhiiri najaasati nijaasadii oo lagu badinayo nijaasada badinteeda la is amray fil masjidi masaajidka lagu badiyo yacni qolyaha arrinta ka hor jeeda waxay leeyihiin oo dhahaya carrada waa in la qaado baa waxay leeyihiin haddii meesha biyihii un korka lagaga shubo taa macnaheedu waxa weeye masaajidkoo nijaasadii lagu sii badiyey un soo ma qoladaas uu jawaab marka wuxuu leeyahay biyihii iyo nijaasadiiba way isla daahir noqdeene macnaheedu ma aha nijaasadii oo masaajidka lagu sii badiyey ma aha hadalkaas saasuu ka wadaa macna walaa yakuunu ma ahaanaya daalika arrinkaasi biyaha korka lagaga shubay dhulka nijaasoobay daalika arrinkaasi amran amrid ma ah lays amray bitakhiiri najaasati nijaasadii oo la badiyo fil masjid masaajidka lagu badiyo laana waxaan suuroobi karinba soo ma caaqil kama suurowdo nijaasada ha la badiyo laakiin nijaasada ha la daahiriyo waay soo ma daahirintii oo marka sida noqotay qoladaas marka u jawaabaya tayib xadiithani waxay faa'iideynaysaa saan horeyba u tilmaanay nijaasa min aadamka kaadidiisu inay nijaaso tahay waana maxallu ijmaac wala isla ogol yahay khilaafna kuma jiro axaadiis badan oo kalena oo ku tusaysa waxa kale oo xadiista laga faa'iideysanayaa baabka xadiisku sheekhu uu guntay tarjamada uu guntay macnaha ay faa'iideynaysan waa laga faa'iideysano dhulku markuu nijaasoobo in biyo un korka lagaga shubayo waa hadduu carray ama ha adkaado ama dhul jilicsan ha noqdo ama dhul dabacsan ha noqdo ama dhul adag ha noqdo biyaha unbaa korka lagaga shubayaa biyahaasi markuu dhulku liqo ama intayba dareeraan ay dhankaasii aadaan biyihiina waa daahir meeshay gaadhaanba waa sii daahir nijaasadii meesha taalee lagu daahirinayna daahir bay noqonaysaa saas way macnaha oo haddii biyihii maalan meesha ka bataan ilan kaadidu waa wax yaroo meel yar bay ku eg tahay soo ma markii wadaan korka lagaga shubo wadaantii ma meeshii unbay ku ekaanaysaa soo biyihii xaggii xagga ma aadahayaan qolaa waxay yidhahdeen dee waxaabaad ka shaqayseenba nijaasadiin baad sii badiseen maxaa yeelay hal meeloo yar bay ahayde wixii unbaabad baahiseenba war may ahe biyahan fiday ee dhankaa kala aaday iyagiina waa daahir nijaasadiina ayagaa baabiyo ka qaalib noqday wabilmunaasaba xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista ay deliishadaan culimmada qabta masaladan soo marnay oo ah biyaha yarka ah hadday nijaaso gaadho inay baddasho mooyee ma nijaasoobayaan li'anna wadaantu qullatayn way ka yar tahay soo saas ma ayadoo qullatayn ka yar bay haddana nijaaso lagu dul shubay haddii la yidhaahdo biyahaasi nijaasadii way ku nijaasoobayaan biyihii iyo kaadidii iyo dhulkiiba inay isla nijaasoobaan bay noqon lahayd soo saas ma shaaficiyada markii la yidhaha xadiiskan dhinacuun ka mara waxay kala qaadeen hadday biyuhu kor kaga arooraan nijaasada iyo hadday nijaasadu kor iyadu ka timaado biyaha ku aroorto bay kala qaadeen waana tafriiq aan daliil lahayn waa saas weeyaan waa uun muxuu ahaayay fudha ka bax waa fudha ku carr weeye laakiin mas'aladu waxa weeyaan masaladii horeen soo marnay bay daliil u tahayo biyaha wax bedelay un baa nijaasayn kara ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen saas weeyaan iyaga qaalib طيب xanafiyada ayaa waxay mareen dhulkay kala qaadeen waxay dhulka adag iyo dhulka jilicsan bay kala qaadeen oo waxay yiraahdeen carrada in la qaado dhulka hadduu adag khaas carrada in la qaado oo la naqliyo oo la qodo bay sharti ka dhigeen axaadiis daciif ay daliishanayaan oo sugnay misaladu marka sida xadiisku tilmaamay ayay macnaha raajix ku tahay طيب اذا استهلكت بالماء استهلاك waxa la yiraahdaa marka biyaha lagaga takhaluso waa dhul markii macnaha nijaasadii la baabi'iyo oo biyaha lagu baabi'iyo طيب dhulkaasi xadiisku ka hadlayo dhul carraab ah laakiin dhulalkan hadda mesela muxuu ahaayay shamiitada ama tiles kuba saaran ee biyihii baa in hoos u galaynin nijaasadii haday gaadho maxaa lagu daahirinayaa nafsu shay biyaha baa lagu badinaya biyaha lagu sayri waa lagu badin waa lagu daadin kadibna waxa weeye marada baa lagaga tiri sooma wabillahi tawfiiq bihina waa daahir nijaasadina waa la tageen nafsu shay waa saa baa lagu daahirin ee wax la yiraahdo ma jiro meeshii kaadidu gaadhay hal jajabiyo oo de khasaaro weyn baa ka dhacay marka sooma saas way macna biyaha baa lagu badin kadibna waa la tirtiri intaas waa طيب باب ما جاء وحي مد باب يها في أسفل النعل حديث كني حكم فربضان يفوائد بدن باكو جرتو
waxaa ka mid a fawaa'idiisa muxuu ahaayey mafsadada yarta iyo midda badan hadday isu kaa qabsadaan midda yar baad ku qasbanta ta weynna ta yar baad kaga hortagi irtikaabu akhafi dararayn wa dafcu acdami almafsadatayn biirtikaabi akhafihima qaacidadaasaa loo deliishadaa xadiidka limaada lianna ninkan acraabiga ah ee masaajidka ku kaajaya kaadidiisan uu wado waa munkar soo saas ma waana fasaad laakiin haddii laga qabto oo siday saxaabadu wadeen lagu qayliyo maxaa ka dhalanaya fasaad ka weyn baa ka dhalanaya oo kaadidii ku kala gooda caafimaadkiisii dhib baa gaadhaya waa mafsado kaadidii hal meel bay ku socoto jidhka way ka ilaashanayde ninkii marka laga nixiyo oo lagu qayliyo hadda kaadidii wuu isku tirtiri oo dharkii iyo jidhkii iyo meelo badan buu gaadhsiin soo ma masaajidka laftiisa hal meel bay kaadidu kaga socotee nin kaajayoo cararay ilaa xagee buu kaadida gaadhsiinaya soo meelo fara badan sii gaadhi mayso marka waxa weeyaan maqaasida shareecaday ka mid tahayoo hadday isu kaa qabsadaan laba mafsado midda fudud baad ku qasbantahay taas way macana kaadidu ha socoto laakiin dhib ka weyn ha keeni dhibkani hadda waa socdaaye haddii aad sidan baan ku joojin tiraadana balaayo ka weyn baa ka dhalanay isaga sidiisa ku dah dib baa laga xallin doonaa waxan sidaas way macana qawaacid waaweyn oo qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid oo loo yaqaano qawaacid oo qawaacida shareecada oo dhan ay hoos timaadiyo axkaamteeda adiladeeda iyo xadiiskani ka mid yahay macana baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fii asfali nacli kabta hoosteeda wixii ku soo arooray kabtaasoo tusiibuhu ay asiibayso annajaasatu nijaasadu ay asiibayso kabtii nijaasadu gaadhay hoosteeda sidii loo daahirin lahaa ayuu baabu yahay can abi hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla alay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi idaa goortii wati'a uu istaago axadukum midkiin binaclihi kabtiisa hadduu kula istaago aladaa nijaasada fa ina aturaaba carradii ayaa lahu isaga tahuurun mid daahirinaysa u ah mid daahirinaysoo lagu daahirinayo carradaa u ah oo ku filan wa fii lafdin lafdi kale wuxuu ahaa idaa goortii wati'a uu istaago aladaa yacni nijaasada bikhufayhi labadiisa khuf hadduu iskula taago khufaynku waa yani waxa weeyaan sokskii haragga ahaa kaba ahaanna waa loogu socon jiray kabaha yacni hoostoodana waa laga qaadan jiray oo inta la geliy sida sokoska oo kale ayay markaasi kabaha la xidhan jiray labada siba waa loo isticmaali jiray idaa wati'a hadduu istaago aladaa bikhufayhi uu kula istaago fatahuuruhumaa ama fatuhuuruhumaa daahirintoodu atturaabu carro wey ama fatahuuruhumaa daahiriyahoodu daahirinayaaye ee lagu daahirinaya atturaabu carrawa rawa waxaa wariyay abu daawuud baa wariyey wakadalika ibn xibbaan iyo xaakim baa wariyey hayrkoodba waxaa saxiixiyey yani waxa way ibn xibbaan xaakim dahabi baa ku waafaqay sheikhulislam ibnu taymiyana waa taxsiiniyey sheekh albaanina waa saxiixiyey cala aljamiic araxma xadiiskani marka waa xadiis sugan waa xadiidkani waa xadiid sugan oo a'immadaasoo dhan baa saxiixinaysa cillana ma leh saxiix ligayrihi ama saxiix lidaatihi mid la yidhaahdaba wuxuu faa'iidaynayaa haddii ay nijaasadu gaadho kabtaada ama khufkaaga haragga aheed ku socoto oo ay hoos ka gaadho socodkaad ku socotay ay gaadho saxarada ama kaadida ama nijaasada noocyadeeda kale waxaa ku filan inaad carrada mariso ama intaad kula socoto socodka sii wadato inay carradu marto oo ay baabi'iso socodkaad ku socotay ama ma ahe aduguba intaad ula qasado inaad carrada ku tirtirto ood ku xoqdo ilaa nijaasada aharkeedii raadkeedu zuulo baaba'o oo urkeedii iyo midabkeedii iyo ay tirtirmaan sidaasaa lagu daahiriyaa uma baahnid marka in aad biyo ku dhaqdo waad ku tukan isticmaali masaajidkaad la geli wabillahi tawfiiq waa ku kaa taasaa laga qaadanaya macnaha marmarintaasuu ku daahir noqonayaa sidaana waxaa qaba inaan biyo daruuri aynahan biyuhu ayna qasab ahayn oo carradaasi inay daahirinayso
waxaa qaba alimaamu awsaaci abu xaniifa daahiriyada isxaaq iyo axmed fii riwaaya iyo ixda riwaayatayn can ishaafici calayhim alraxmatu jamiican culimmadaasaa qabta in aan kabaha loo baahnayn in biyo la mariyo ee carradaasi ay daahirinayso macnaha alimaamu shaafici iyo moxamed ibnu xasan iyo kayrkood baa diidayoo waxay leeyihiin maya in lagu dhaqa biyo mooye ma soconayso laakiin axaadiistana xujo ku ah walaa qawla liaxadin maca qawli rasuuli illahi sal lla alay waslam mar hadduu nebi maxamed yidhaahdo cid hadal ku leh male meesha billahi tawfiiq warku waa idin yahay culimmada qaarkoodna waxay kala qaadeen nijaasada kabta gaadhay inay qoyan tahay oo markaa biyo unbaa lagu dhaqi bay dheheen iyo inay ingegan tahay oo markaa carradaa lagu xoqi bay dheheen kala qaadkaasina daliil ma leh ama ha qoyanaato ama ha ingegnaatee carradaa daahirinaysu nebigu yuhi salawatu rabbi waslamu calayh وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال وحوري إذا قرتي جاء يماد أحدكم متكين المسجد مساجد كمركو يماد فليقلب هرك رجو نعليه لبدي سكبوت هرك رجو هوس يهكفيريو إنه كنت كذور روا معنا أنت هذا صلاة كوجلين رك أو فيرفيريو لنعيها كفيري إن النجاسية وحكو يلا ولينظر هفيري فيهما لبدا كبوت دحدودا هفيري هرك رجو لنعيها كفيري فإن رأى هدو أركو خبث النجاسة هدو أركو فليمسحه هترو وهكو مسحو بالأرض دولك هكو مسحو دولك هكو ترترو ثم كذبنا ليصلي هكو تكذا فيهما دحدودا هكو تكذا هديبا نجاsadii aad ku aragto dhulka intaad ku tirtirto aad ku masaxdo raadkeediina aad zuuliso salaada ku galabada kabood ku tuko rawaha wadi ahmed baa wariyo abu daawud baa wariyay xadiidkani sabab wuruud buu leeyahay oo ku yimido sababtiisu waxa abu saciid wuxuu leeyahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam asagoo saxaabadiisa tujinaya oo salaad ku jira id khala'an alayhi fawada'ahu ma'a yasarihi salaadu ku jira saxaabadu tujinaya kabihii intuu iska siibay salaada dhexdeedii buu dhanka biixda iska dhigay tayib markuu sidaa yeelay ay saxaabadiina arkeen nabigiiyo kabihii bixiyay iyaguna kabahay qabaano ku tukanaya ayay alqaw ni'aalahum ayaguna kabihii intay iska siibeen bay tuureen ila nabiga ku dayanay sallallahu alayhi wasallam ayagu ama cilada ha fahmaan ama aysan fahmin soo nabigu kabihii intuu salaada ku galay salaada dhexdeeda iskama saarin oo ma tuurin ayaguna waa ku daydeen oo waa tuureen kabihii bay iska saareen tayib فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته نبي مركو صلاة كبحي أيه وحول ما حملكم على إلقائكم نعالكم ورمحا إذن كو حنباري كبيه نأتورتين محاد كواهي سكسارتين محاد بو إذن كو دعي وركاسا وحي لدين رأينا ألقيت نعالك فألقينا نعالنا وحنكو أرقنا أضو كواها جي توري ميل إسكالي أنكو نساسا نسكتورنا أضان كو قرعنا طيب مركاسا النبي صلى الله عليه وسلم إن جبريل أتاني فأخبرني أن فيها قدرا جبريل بأيمت أو إي ورمي إني كواهيق النجاسة كتهالو مركز وحو يلي فإذا جاء أحدكم المسجد فليقلبن عليه أنا جبريل بأيشي كواهيق إنو النجاسة يسيهيني أو ساسا نسيقب بحيه إذن كيا إذن شيء كبير إنو نوحقبان سيسيق الستين markaasuu hadalkan yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam midkiin markuu masaajidka yimaado kabihiisa harab rogo afiiriyo hadduu nijaasa ku arko ha ku xoqo dhulka oo ha ku tirtiro kadibna ha ku tukado xadiisku marka sababtaas uu leeyahay waana xadiis sugan way waxa saxiixiyay ibn Khuzaymah ibn Hibban Hakim Dahabi baa ku waafaqay waxa xoojiyay sanadkiisa sidoo kale muxuu ahaa ibn Turkumani Sheikh Albani wuxuu ku saxiixiyay ala shart Muslim xadiiskan marka waa sugan yahay طيب wuxuu faa'iideyn baabka sheekhu uu baabeeyay oo ah kabaha nijaasadooda in carrada lagu daahiriyo sidaas uu xadiidku ku cad yahay culimada aan soo sheegnayna way ku tageen sidaasaana sawaab waxa kale oo inoo faa'iideeyay oo mas'ale kale ah in kabaha lagu tukan karo mas'aladaasina nin aan sunnada aqoonin baa hadal galiyay oo caad raaca معايا في صحيح البخاري غير كيف نص كتح حديث أنس قول له ويدينا يا رسول الله أنا صو كبها ما كنت كنشري هابو
bal axaadiista ku soo aroortay kabaha ku tukashadooda xadiis aad u fara badan waa xadiis fara badan tayib ninkii marka wuxuuga muxuu ahaayay kutub fiqiyo uusan ku dhex arkin akhristay caadaduna inta u dheertahay iyo raacideedu sunnada nabiga inuu inkiro la dagaalamo waa jahli macna mas'aladu sugan waa culimada wax ka doodayna ma jiro laazim ma inaad kabaha ku tukato nabigu kabahana waa ku tukan jiray isagoon kaba qabinna waa tukan jiray oo qasab ma aha laakiin haddana maca dalika waa sunno sugan ninkii qaadanayana waa u bannaanta ku camal falay laakiin waa inay mawdiceedii iyo meesheedii tahay oo ina mafaasidi ka dhalanayninno masaajidan hadda googlan ee muxuu ahaayey shamiitada la mariyey ee hawlaysan ee haddaad kabihii la soo gashaba wasaqoobaysa ma ahayn masaajidkii nebigu sal alay slam marka waxa weeye mafaasidaasi markay ka dhalanayso meel kale la raaso oon mafsado lahayn kuna tuko markay jaaniskeeda ay ku soo baxda macna dhimal baabu nadxi bawlil ghulaami idaa lam yat'am wuxuu baab u yahay nadxi bawlil ghulaami wiilka kaadidiisa in biyo lagu firdhiyo lagu saydho idaa goortii lam yat'am uusan waxba quudanin markuusan waxba cunin oo raashin uusan quudanin oo caano kaliya cabo ilmaha yarka wiilka ah kaadidiisa marka la daahirinayo in biyo korka lagaga shubo inta in lagu daahiriyo baabu yahay an ummi qays binti mihsan annaha iyadu atat way timid bibni wiil bay la timid oo laha iyada u sugnaaday sagiirin oo yar lam yaakul on cunin at-ta'ama cuntada aan cunin oo cunto cunitaankeeda aan gaadhin oo hooyadii naaskeeda wali nuuga ila rasuulilaahi bay ula timid sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasuulka ula timid fabaala markaasuu kaajay wiilkii yara ala thawbihi nabiga maradiisa korkeedu ku kaajay nabigii buu korka kaajay fada'a markaasuu nabigu u yeedhay bimaa'in biyu u yeedhay war biyo ii keena fanadahahu markaasuu firdhiyay alayhi nadahahu bihi buu firdhiyay alayhi kaadida korkeedu ku firdhiyay walam yaghsilhu mana uusan dhaqin maradii meeshii kaadidu gaadhay intuu soo qabtay gacanta kuma dhaqin oo kuma jijibinin mana marmarinin ee biyo buu korkaga subay mana dhaqin rawahu al-jamaa'atu bawri riwaayada muslim waxay leedahay falam yazid ala an nadaha bil ma kama siyaadini nabigu inuu biyo korkaga firdhiyo kaga shubay intaas buu ku gaabsaday nabigu salawaatu rabbi wasalaam alayhi lafdi kale muslim wariyay wuxuu leeyahay farashahu rashiga iyo nadhigu waa isku macno rashiga waa in biyaha korka lagaga sayro nadhigana waa firdhinta iyaduna waa isku macno dhow marbu laakiin nadhigu noqdaa bimaana al-ghusl dhaqid buu markuu yimaada oo la dhaqayo macna tayib وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه حديث كاسي مركه وحو فايدي ilmaha yarka ah wali naaska nuuganayo cunto cunayninee wiilka ah ee labka ah in kaadidiisa markii la daahirinayo biyo korka lagaga shubayo meeshay gaadhay ee aan dhaqitaan loo baahnay وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال وحول بول الغلام ويلك كاديديس الرضيع النوغي رضيعة وكلا نوجينيا الناس كنوغي طيب أن دافين ناس كنوغيديس بول الغلام ويلك كاديديس الرضيع الناس كنوغي ينضح ولا فردين biya lagu sayriyo lagu firdin wa bawlul jaariyati gabadha yarta akaadideedana yughsal wala dhaq wiilkii yara kaadidiisa biya in lagu sayro lagu firdiyo ku filan daahirinteeda gabadhase wala dhaq qala qataadatu wuxuu yiri qataada ibn di'aamat as-sadusi wa taabi'i ragga ruwaad xadiidka warinayo kamid yahay saxaabi ma hadalkiisana marfuuc ma laakiin waa واجتهاد كي سوا قال قتادة وحوري وهذا كني مركا كاديدا ويلكا يركا بيئ لغو صيريو هذا كني قبضنا كاديدا لا دقيو هذا كني ما لم يطعم وهدينا قودن هدينا قود يرهاشين عنوا فإذا طعم هدي راشين عنان والناس كي انتي دافان راشين عنيد قالان مركا او غاران غسلا ولا دقي جميعا ضمانتود gabadhana waa la dhaqi wiilkana waa la dhaqi ee markay kala gadisan yihiin ee gabadhana la dhaqi wiilkana muxuu ahaay biyo lagu sayri waa markay ka yar yihiin xilliga cuntada oo naaska kaliya marka ay nuugaan
روى وري أحمد باوري والترمذي الترمذي وقال وحول الترمذي حديث وحسن أو حسن بعض النسخنا وحا كتاله أو الترمذي إن يريد حسن صحيح حديث كان وحا كلو سو ساري أبو داود ابن ماجه يغير كود وحال اسكو خلاف حديث كان رفع جيسي ووقف جيسي ما مرفوع مسوى موقوف ولا اسكو خلاف رواد واسكو خلاف وحا كلو اسكو خلاف في وصله وإرساله ما مرسل با مسوى مسند أيضا ولا اسكو خلاف لكن سيد الراجحة تفاصيل شيء هذا ما قلينه وركا إنه ديرانه لكن سيد الراجحة حديثه إنه موصول يهي أو مسند يهي وصحيح لا وضبع وحديثك واسوغين معنا وحا رجحي حديث كالسحاديثة الإمام البخاري دار قطني وحا صحيحي على شرطهما حاكم ذهبي باك وافقي ابن خزيمة ابن حبان ابن حجر با صحيحي سند كيسة شيخ الباني با سيدوك على شرط المسلم كصحيحي حديث كعلي بن أبي طالب وحديث كان مركب حديث كاسي فائد ليه أن أحاديث تكلوذا منه وما حيته وحو قيديا إطلاق قصة أرورتي أحاديث تكلا وأحاديث تكلا وحا كو إيمانية غلام ذكر الصغير باكو إيمانيس يعني ذكر وانين أوردن لب أوردن واي صغيرنا ومركو يريه وواحد سوق ليه يري وسولي وحبا عنين إيو يري وحوني غلامنا سيدو كلا إلى أنتو سنقان قاعدين ودون غلام بالديه كرا حتى يسوي قان قاعد قاربا كو إطلاقي ماشي هاسي مركا ألفاظ دا صورنا ما قيدنا لكن لفظي حديث كان وحا كسو أروري انتاس إطلاقات كان صورنا لفظي قيد يو الرضيع ساسي معنا وحو قيدي وإنو عدي ويلك كاديدي سبيها اللغو فردينيو واميدك الناس كنوغيا هدو الناس نوغمدا دافو waxa weeyaan markaasi nin weyn waay markaa kaadiisa waxa loola mucaamalooni sidii nin weyn kaadidii wala iska dhaqi markaa qaydkaasi ar-radiic ku soo aroorayna xadiidka ali radiyallahu anhu ayuu ku yimido i'tibaartiisu waa laga maarmaan waana u tagi doonaa markay culimadu isku khilaafayaan mas'alada sheegideeda khilaafkooda markaan ka hadlayno ayaa macnaha ay yaani macnaheeda aan muujin doonaa wa an aisha radiyallahu anha qaalad waxay tiri أتي واللوكين الرسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي ويلير المير باللوكين السبي ويلير باللوكين سبي يحنكه حال أقدم حنك مرينا يو تحنيك واحد إلى هذا تمر يوح معان أيال الروغية مركاسا المها يركا مركو لشو أيال دم حنك الله مرينا يو دم حنك وحويان أفكا حنقة أمرين شري مركون رشاوي معنا دم حنقة مرينتيسا إلمها الله مرينا يو علماء حدا ويكوك لك أركتيب بدليهن وقار وحي ليهن مهمته وحي أهيد نبيغا عن روفتيسا إن إلمه بركيستو معناها هدي لغو فسرنا وحي نقول إسا نبيغا يكو أكيد صوما قارنا وحي ليهن ورمائها دم حنق مرينتا وحيالها معان إلمه مركون رشاو دم حنقة الله مريو nabiga kuma ekayne macnuhu waxa weeye macaankan ilmaha afkiisa iyo dhuuntiisa ku bilaabanaya bay xikmadu ku jirtaa sida markii la yiraahdana waxay noqonaysaa nabiga kuma ekayne ilaa iyo hadda sunno jirta labada raayo marka waa jira bisabiyin baa loo keenay nabiga sallallahu alayhi wasallam loo yimid yuhannikuhu isagoo dhamxanig u marinaya waxyaalaha macaan fabaala markaasuu kaajay wiilkii yaraa calayhi nabiga korkiisa faatbacahu markaasuu raaciyay nabigu almaa bihi raaci كاديدي وحو الراعيي الماء به روى حوري البخاري باوري وكذلك وحوري أحمد باوري وابن ماجه وزادا وحي سياديا أحمد ابن ماجه ولم يغسله منأ صندق رواية ضد وحي كدرين فأتبعه الماء به بكاديدي الراعيي ولم يغسله منأ صندق والزيادة مركة يعني تأكيد أتكين سوي معنا طيب حديث كاسين وحي له سياديي معنى هي حديثتي هلا الشيء يسي أيو إسقنا سيادي ولمسلم وحى أسقنا ذي كان وحى أها يؤتى مثل كان النبي وحى يؤتى مثل لي ما دبس بيان عروت يرك لولا إيمانشر فيبرك مركزو بركينشر عليهم كركوضة يعني وود عنشر يبرك كان يدعو لهم بالبركة
ilaahay inuu barakeeyo ugu ducayn jiray ama yamsaxu calayhim korkooduu masixi jiray oo barakaynta saasa laga wada fayubariku calayhim markaasuu barakayn jiray wayuxannikuhum dhamxanagana wuxuu u marin jiray waxyaalo macmacaan fa utiya waxaa loo keenay nebiga bisabiyin wiil yar baa loo keenay fabaala wiilkii yaraa waa kaajay calayhi nebigu korkiisuu ku kaajay fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyuu u yeedhay faatbacahu biyihii wuxuu raacsiiyey bowlahu kaadidiisii buu raacsiiyey oo ka dabageeyey walam yaqsilhu mana uusan dhaqin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh وعن أبي الصمح وحلق ورنا يا خادم النبي نبي خادم كيسها صلى الله عليه وآله وسلم أبو الصمح مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم خادم كيسين وآها طيب قال النبي وحوري صلى الله عليه وآله وسلم يغسل والدقي من بول الجارية قورنا يركادي ذا والدقي ويرش بيئن بالغو صيري ولغو فردين من بول الغلام ويل ككاديديس رواه حوري أبو داود باوري والنسائي وابن ماجه وكذلك وحوري ابن خزيمة دار قطني وحا صحيحي حاكم ذهبي باكو وافقي ابن خزيمة وصحيحي هي الشيخ الباني الإمام البخاري نوحو يلي حديث حسن وحديث غنمر نعم يا ارفع صوتك يا الرضيع وحل إلى هذا ده نوجمده إنه كتشرو لكن هل كان وحل جوضا حتى يسوق الدأدي نوجمده كتشرو هذو عنطب الله رضيع معه مقصود كهذا هل كان جوضا حال جوضا أنتو سنولي عنين مهمته وعنيته قاربا يو بالشرب عنطه لو بلاابا صوما هذو عنطه عن الرضيع وكبحي باب كان هذا انك الله معنا طيب وعن ام كرز الخزاعيه وحا لغور قالت ان تري اتي النبي وحا لو كان صلى الله عليه وسلم او لولي بغلام ويل فبال ويلكي واكاجي عليه النبي كركيس فامر النبي وامر به اسغا يعني امر وامري به اسغا يعني كايدي in wax lagu shubo waa fanudiha markaasa lagu firdhiyo lagu sayray biyo wawtiya waxa loo keenay bijaariyatin gabadh yar fabaalat markaasay kaadida calayhi nabiga korkiisa fa amara uu amray bihi isaga faghusila wala dhaqay bihi ay bighuslihi buu dhaqay markaasu faghusila wala dhaqay rawaha wariya ahmad baa wariyay sanadkiisa inqitaac baa ku jira ciladuna waxa weeyaan amr ibn shu'ayb ayaa wuxuu ka warinaya kurzin lam yasma' minha kamusan maqal انقطاع سند ككجر لكن حديثك هو ثابت طيب واكن سوك وعن كرز أن النبي صلى الله عليه وسلم كرز الكعبية وحي كم إذا هيد محوها هاي مالنتي حديبية سلامتي والدها طيب صحابي به أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال وحر بول الغلام wiilka kaadidiisa yundaxu waa la firdhinoo kaadiba biya lagu sayri baan dhihi lahaa wa bawlul jaariyati gabadha yarta kaadideedana yuqsalu waa la dhaqi rawahu wari ibn maajah baa wariyay inqitaaci baa ku jira laakiin xadiidku saxiixun bima qablahu soma ahadiista kala ku tusaysa macnihiisa oo macnihiisu waa saxiix laakiin sanadkiisu waa dhaif wa an al-fadl waxa laga warinayaa lubabah bint al-harithah waxa qabi jiray al-abbas ibn abd al-muttalib نبي أديركي بقبي شري لبابة عن الفضل لبابة بنت الحارثة قالت وحي تري بالا وكاتي الحسين بن علي نبي صلى الله عليه وسلم ويلكي أوجا وها يا حسين بن علي أيا كاتي في حجر نبي قربتي سكوكاتي صلى الله عليه وآله وسلم فقلت مركز وحاني يا رسول الله رسولك إلهي أعطني إسي ثوبك مرض هذا ومرضي ويلكوكاتي والبس حرو ثوبا مرأ غيره إساق أنا هين حتى أغسله إلى أن رقه ama si aan u dhaqo yaani maradan iska bixiyo tan xidho tan wiilku kaajay si aan dhaqay baan leeyahay faqala markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam inma yundahu wa un la firdiya oo waa lagu sayraa min bawli dhakari labka kaadidiisa darteed labka kaadidiisa darteed haday nijaasadu tahay biyo baa lagu sayraa ويغسل ولا دقا من بول الأنثى مد ددقا كاديدنا ولا دقا طيب روح وري أحمد بوري وأبو داود وابن ماجه سند كيس وحسن صحيح أبو ليه شيخ الباني وحا صحيح حديث ابن خزيمة
حاكم ذهبي باكو وافقي وانا حديث سقوي حديثك أحاديث تصورا معنى وذا فايديس معنى فايديسين وحوية عروض يرير كان قارن حلقي عنتظة وعنتعنين والناس هو يوم ولنوي إن لك لقاضي يكاديد وذا مركا للظاهرين يو ويلك يقورد إن لك لقاضي وويلك أنا لغو كافتوم يوم إنبي لغو صيره قوردنا كاديد هذا سيفي عن لور دقيق سيداسي حديث كتستي وانا مذهب طائفة من العلماء صحابة التابعين تيرك بدن باقبي علماء قبتي waxa kamida حديثتني sida ay ku tusayso al-Imam az-Zuhri Awza'i Ahmad ibn Hanbal Ishaq ظاهريada حتى شافعيada لدى المشهور عندهم sida caanka ku madhabkooda khilaaf ba ku jiray iyaguna saasi qabeen طيب sidaasina waa sida raajix waa sida xoog badan in la kala qaadayo ahadiistana saafaydis culimada qaar kamida waxay yiraahdeen ma ay wiiliye gabadhu wuxuu dooniba han noqdee biyo un ha lagu sayro dhaqitaanka labadaba ha laga daayo وحاجات كقاعدتين أحاديث ضعيفة يدريشنا طيب أما دلالة ضعيف كل بكاتر هذا قارنا وحيد هذين سيدا حنفية دي مالكية ده الله وضع هلا نقو وحاجات كقاعدتين أحاديث تكادي ده هلا نقل عام كابن دليشنا بده يجنا واحد ليه إذا تعارض العام والخاص فالخاص يقدم على العام صومه meeshu ku soo arooray isaga ku xoog badan isaga la hormarinay saas daraadii sida raajix ah waa madhabka kala qaadayo way macna in la kala qaado saa loo kala qaado garanayo xadiista ku soo aroortay laakiin su'aasha isweydiinta la waxay tahay ciladu maxay tahay maxaa keenay laba ilmood oo midna lab yahay midna dhadiga isku daaya isku waqti ah in midna hal la dhaqal leeyahay midna biyo un hal ugu shubay in leeyahay jawaabta saxdii waxay noqon kartaa ilaahay xukunkiisa waa xukunka ilaahayna lama weydiiyo maxaa saa u yeeshay sooma ilaa rasuulka xukunkiisa waa xukum alle sooma cilada inta ka baxsan ee culimadu ay sheegaan waa wuxuun ay iyagu is yiraahdeen oo fahmeen mooyee wax nasama leh xikmadda loo kala qaaday wax nasoo ku soo arooray ma jiro laakiin culimada qaarba wax bay sheegaan qaar waxay leeyihiin waxa loo kala qaaday muxuu ahay liraf'i alharaj wa taysir taysir wala raf'i alharaj masaladan fududayn baa loogu tala galayo iyo ciriiriga in umada laga qaado caado waxa ahaan jirtay wiilkana in la qaado oo dhabta la saaro oo de marka tabacan uu kaaji dadku ku kaaji waxa badanaysa inuu dadku ku kaajo marka in fududayn baa loola qastay gabadha se lama qaadaba oo muxuu ahay cid qaado kor u qaado ma jirto wargaasi wadaad baa yiri warkaas wadaad baa yiri la noqotay qaar waxay yiraahdeen gabadhu cilada sababta loo kala qaaday waxa weeye gabadhu markay qaan gaadhayso nijaasay ku qaan gaadhaa wiilkuna markuu qaan gaadhayo shay daahir uu ku qaan gaadhaa oo xageed ka keentan baa wiilku mani buu ku qaan gaadhaa bay dheh maniduna waa daahir gabadhuna caado dhiig bay ku qaan gaadhaa dhiigkuna waa nijaaso saas daraadeed baa loo kala qaaday bay dheh warnimayo dad qaan gaadhayo midna mani ka timid midna dhiig ka yimid maan laga hadlaynin caruur yar yar baa laga hadlay ayaduna waa war wadaad yiri waa al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah waxa keenay ibn Majah baa keenay sunankiisa ku keenay Abu al-Yaman al-Misri ninka la yiraahdo waa wuxuu leeyahay Shafi'i baan weydiiyay oo ku iri buuri mas'aladan maxaa loo kala qaaday yurashu min bawl al-ghulam wa yughsalu min bawl al-jariya maxaa loo kala qaaday ma Imam Shafi'i baan weydiiyay markaas wuxuu yiri Imam Shafi'i lianna bawl al-ghulami min al-ma'i wat-tin wa bawl al-jariyati min al-lahm wad-dam waxa loo kala qaaday lianna wiilka yarkaadidiisu dhiig iyo waxaan u jeedaa waxay asalkeeda ka timid biyo iyo dhoobo gabadha yartana kaadideedu waxay ka timid hilib iyo dhiig ma fahantay buu yiri ma fahmin baan yiri ma fahmin waan ku sii cadeyn buu u sharxay marka wuxuu yiri inna allaha lamma khalaqa aadama khuliqat hawa'u min dhil'ihi al-qasir ilaahay markuu aadam abuuray xaawo wuxuu ka abuuray feedhiisa gaaban aadam feedhiisa gaaban
marka dumarka xagee laga abuuray feedh baa laga abuuray feedhna maxay ka soo jeedaa dhiig iyo hilib xawo oo dumar asal u ah dhiig iyo hilib rag ayaa laga abuuro aadam ka yimid halkaasay haweenku marka dhiig iyo waxay ka soo jeedaan buu yidhi iyo hilib ama raggu asal waxa uu aadamna xagee laga abuuray dhoobo iyo biyo ma fahantay buu yidhi haddaan fahmay buu yidhi allah kugu anfaco yidhi hadalka imaamu shaafici calayhi raxmatullah isaguna waa faham soo ma adiga waa cilla mustanbata xikmad ay culimadu isku dayayaan bal inay soo saaraan oo la soo baxaan wa laakiin waxaasoo dhan warka wuxuu kaaga egyahay wax ku soo arooroo nasa ma jiro xataa wax tilmaamaya lama hayo laakiin waa uun ijtihaadaad culimo waa intaa uun kaga gaabso waxaad ka raacdaa uun warka murtidiisa xadiisku hala kala qaaduu yidhi intaasaan ugu filan wabillahi tawfiiq wada shaqadan باب الرخصة رخصتي ببابه في بول ما شيء كاديديس ليس الرخصية يؤكل لعنا يلحمه هلبكيس حيالا هلب كوضا لعنا حيواناتك هلب كوضا لعنا ويبنانتا ين هلب كوضا لعنا كرو كواسي كاديدودا رخصين ليس الرخصية يؤقلانشا ليس أقلادي ببابه مع ليس أقلادي إلا استعماله تسمعنا taa wuxuu ka dhalinayaa ruqsaynta hadda kuma jirna baabul xalaal wal xaraam kuma jirna laakiin wuxuu ka wadaa hadiiba la ruqseeyay isticmaalkeeda iyo cabideeda waxa ka dhalanaya inay daahirta taas macna inay daahirta ay ka dhalanaysa laakiin xadiisku hadda wuxuu nas ku yahay ruqsada ama tahaarada wuxuu leeyahay way ka laazimaysaa saasoo ka wada macna baabu ruqsati idan kiibu baabu yahay laysu idmay fi bawli ma yu'kalu lahmuhu waxyaalaha xayawaanaadka hilibkooda la cuno ee kaadidooda laysu idmay an Anas ibn Malik anna rahatan koox oo min uklina qabiilada uklina aw ama sa'uraynata ama qabiilada urayna yaani waxa weeye qabiiladaasi uklin waa qabiilo reetayma oo reer muxuu ahaayay gooniyaha waxay dhigi jireen lagu xaman jiray aqli yari ayahay aw uraynata iyaguna waxa weeye waa qabiil bajiila ka tirsan way macna bajiila qabiil kale too macna tafaan iyo halka ka soo jeeda ay qaar ku sheegay qaarna bajiila ilay aw daasi uklin aw urayna sida xaafidku aan u maleynayo fatxiga inuu rajaxayo aw daasi shaki bay u muuqataa laakiin waxa weeyaan waxa soo aroortay inay labadaba ka koobnaayeen min uklin wa urayna labada reerba way ka koobnaayeen فقدموا قولدا سوس نمنكاسو ان رهطن كوخ او من عقل او عرينه لودا رير كدشي ايا قديمو سو غلاي magaalada Madiina yimaadeen oo nabiga ugu yimaadeen sallallahu alayhi wasallam fajtawu markaasay ku daltabiyoodeen al madiinata madiinay ku daltabiyoodeen ijtiwaaga waxa la yiraahdaa in aad magaalada la qabsan weydo oo aad ka hato joogideeda hatta adoo barwaaqo ku haysto markaad hawadeedii iyo nolosheedii ku xaruunsato ayaa la yiraahdaa tayib joogideeda markaad ku dhibaatooto oo xanuun kugu qabsado oo hawadeedii iyo aad yaani waxa weey dabeecadeedii aad dhibsato ayaa la yiraahdaa ijtiwaag saas macna yaani daltabiyo ama muxuu ahay cudur galtiyeedna wala dhaha meesha markaad galti ku tood ku cusubto cudurka kugu dhacay kugu qabsada cudur galtiyeed baa la yiraahdaa saas macna ijtawu marka way ku daltabiyoodeen almadiinata magaalada madiina markay yimaadeen fa amara markaasuu amray lahum iyaga rasuulullaahi wuxuu amray sallallahu alayhi wasallam biliqaahin buu amray hala irmaan liqaahu waa jamcu liqha liqhadana waxa la yiraahdaa neefka irmaan baa la dhahaa hala irmaan oo nabigu uu amray sallallahu alayhi wasallam inay aadaan wa amarahum wuxuu amray an yakhruju inay baxaan hala irmaanka inay saka ahaayeen saka ka soo jeedeenna riwaaya ku timi lafdi baa ku yimi inuu nabigu lahaana lafdi baa ku yimi inay isku jireen baa laga dhigay marka wa amarahum nabigu wuxuu amray sallallahu alayhi wasallam an yakhruju inay baxaan oo fayashrabu ay cabaan min abwaaliha kaadiyadeeda wa albaaniha iyo caanaheeda geelaas irmaanka kaadidiisa iyo caanihiisa ka soo cababuu ka muttafaqun alayhi ijtawawha waxa laga wadaa istawkhamuha way ku jiradeen way macna labada kelimo isku macno
bimacnaa way la qabsan waayeenoo way ku jiradeen marka haddii maqsuudka unbaa xadiidka hadda laga soo qabsaday laakiin dhammaystirkiisu wuxuu ahaa nimankii intay tageen oy geelii u tageen irmaanka ahaa oy caanihiisii iyo kaadidiisa cabbeen yay ku caafimaadeen markay caafimaadeen oo ladnaadeen buu shaydaan u sheekeeyey wuxuu ugu sheekeeyey geelan dhaca markaasay ninkii geela la joogayna dileen geeliina way qaadeenoo way dhaceen nebigaa qayladu soo gaadhoo la yidhi geeli waa la dhacay meeshii baa laga gurmadayoo nimankii meel dhaxal lagu gaadhay geeliina waa laga soo riday iyagiina waa la soo qaqabtay markaasuu nebigu sal alla alay wasalam amray in si adag loo ciqaabo oo muxuu ahaayey xarrada dhul dhagax shiilahoo adag ayaa la geeyey qorraxdaa loo dhigay indhahana halkii la dhihi jir muxuu madane dabaysan baa yaa indhaha laga geliyay siday ku sameeyeen ninkii geel jirkaa geela la joogay bay sidaa ugula dhaqmeen meeshaasay marka u baaba'een diintana way ka baxeen oo way ridoobeen intaa keliya ma ahayne islaamnimadana way ka noqdeen ayib xadiidkaasi marka wuxuu faa'iidaynayaa inuu nebigu sal lla lay waslam u idmay dadka inay kaadida geela cabbaan maqsuudku waa intaa waqad habata waxaa sugnaaday canhu nebiga waxaa ka sugnaaday annahu isagu qaala inuu yidhi salluu tukada fii maraabidi alghanam adhiga sabadiisa ku tukada xeradiisa maraabidka meeshuu fadhiisto meeshuu baryo meelahaasaa la yidhaha akhrajahu waxaa wariyey waqad habata canhu annahu qaala xadiiskaasi waxaa soo saaray muslim baa fii saxiixi ku wariyey iyo kayrkiiba inuu nebigu yuri sal lla alay waslam adhiga xeradiisa ku tukada laakiin geela macaatintiisa iyo meeluhuu sabtiyo xeradiisa ha ku tukanina cillada geela loo diiday macnaheedu waxa weeye geelu siduu nebigu ku tilmaamay xadiiska abu daawuud iyo waa shaydaan baa laga abuuray waa dhib badan yahay macnaha isagiiyo yacni waxa weeye geel jirkiisuba waa dhib badan yahay laakiin adhigu iyo dadkiisa iyo nebigu waa ammaanay sal lla alay waslam yacni dhib inuu dhibaa laga baqay laakiin maaha nijaaso maha waxaa laga faa'iidaysan xadiiskan keenay nebiga xadiiska horena kuwii jiranaa kaayida geela cabba buu yidhi ummadda dhanna wuxuu amray adhiga meesha xeradiisa ee saaladiisu taalla iyo meeshuu sabtaba inaad ku tukada buu nebigu amray salawatu rabbi waslamu caleyh ka hore waxaa laga faa'iidaysan kaayida geelu inaysan nijaaso ahayn kan dambana waxaa laga faa'iidaysan saalada adhigu inaysan nijaaso ahayn maqsuudkii waa ka marka sheekhaaba shax qaabka loo deliishanayo wuxuu yidhi sheekhu marka faidaa utliqa haddii la itlaaqo oo la sii daayo alidna idanka haddii la sii daayo oon waxba lagu xidhin fii daalika arrinkaa dhexdiisa la idmay haddii shaaricu sii daayo oo uusan waxba ku qaydin waxbana ku xidhin kaadidii soo cabba xeradii adhiga ku tukada saasuu u sii daayay walam yashtarid mana uuna shardiyaynin xaa'ilan shay teeda ah oo yaqii ilaaliya min alabwaali kaadiyaalka dadka ka ilaaliya shaaricuna shardi ma dhigin dadka xoolodhaqatada ah ee geela la jooga ee adhiga la jooga lo'da la jooga shardi ma dhigin iska ilaaliya oo markaad la joogtaan iyo markaad dhaqanaysaan shay kaadidiisa idinka ilaaliya samaysta ma dhigin shardigaa ma dhigin walam yashtarid mana shardiyaynin shaaricu xaa'ilan shay teeda ah oo kaa teeda oo kaa celiya kaasoo yaqii ilaaliya min alabwaali kaadiyaasha dadka ka ilaaliya khaasatan geel jira la raaca oo jidhkiisa iyo maradiisa kaadi geel ka ilaalin kara maba jiraba saas ma ilaan geelii waa daba socotaa habeediisiina waxay meel walbay talaayoo meeshuu marayo dhan habeediisu lagaha kaga taalay ayuu macnaha ku reebaya adigina geel jiraato waa daba socotaa habeediisa isaga ilaalin marka ma wareegaysanu maba dhici kartaba saas macna ayib wa atlaqa wuxuu idmay buu yidhi shaaricu alidna wa atlaqa wuxuu itlaaqay oo sii daayay alidna idnid uu idmay oo fasaxay fi shurbi cabitaan liqowmin dad buu u idmay qowmkaasoo xadiidi cahdin zamankoodu ku dhow yahay bilislaami islaamnimo ku dhow yahay dad islaamnimadoodu ay dhowdahay oo mar dhow soo islaamay ayuu nebigu u itlaaqay oo yidhi kaayida geela kax soo caba ayib jaahiliina dadkaasoo weliba jaahiliin ka ah biaxkaamihi axkaamta sharcigana jaahil ka ah maba garanayaan maalin dhow bay soo islam wax ma kala yaqaanaa cab baa la yidhi ayib wax intaa loogu darayna ma jiro
wax laga xidhay ma jiro saasaa loogu sidaayay cabaa leeyahay walam ya'murhum muusan amrin bighasli afwaahihim afafka inay dhaqdaan oo markay cabaan afka iska dhaqaanna muusan amrin wamaa yusiibuhum inay iska dhaqaanna muusan amrin waxyaalaha asiibaya minhaa kaadida xaggeeda ka asiibaya abwaasha xaggeeda waxyaalaha ka soo gaadhaya ee jidhkooda gaadhaya maryahoodana inay iska dhaqaanna muusan amrin liajli salaatin inay u dhaqaan salaad darteed wagayriha iyo salaad hayrkeed walaa hayriha iyo salaad hayrkeed toona yacni waxa weeye dadkan waa dad tukanaya muslimiin ah salaada markaad tukanaysaa iska dhaqa lama dhihin salaada qayrkeedna inay isaga dhaqaan lama amrin afka dhaqa maryaha ka dhaqa iska ilaaliya midna ma iman maca ictiyaadihim weliba caadaysigooda lala qabo shurbaha ay caadaysteen weliba markaad ku darto dadkani waxaa caado u ahayd kaadida geela inay cabbaan jaahiliyadii waa laisku daawayn jiray sooma oo dadka xanuunyada caloosha qaba iyo caadi baa loogu daawayn jiray ayagoo jaahiliyadii isku daawayn jiray oo isticmaali jiray nebiguna u idmo isku daaweeyay wax intaa ka badanna ayna soo aroorin dadka saa loo fasaxayna ay dad diintaba ku cusub yihiin oo axkaam badan aan garanaynin oo jahli ku sugan dalla wuxuu ku tusay buuri daalika arrinkaas wuxuu ku tusayaa calaa madhabi alqaa'iliina culimmada tidhi madhabkooda bidahaarati inay daahir tahay culimmada tidhi madhabkooda intaasoo dhan ku tusaysa waa qaabka xadiiska loo deliishaday istidlaalka wejiga iyo qaabka loo deliishaday wax sidaa uu sheekhu sharxay weeyo hadday kaadidani nijaaso tahay nebigu wuxuu dhihi lahaa iska dhaqa iska ilaaliya geel jirihii buu fari lahaa xoolo dhaqatadii buu u sheegi lahaa lama hayo waxaa sii xoojiyey xadiidkii hadda aan soo marnay oo xerada adhigana ku tukada saaladiisu hadday nijaaso tahay ayadana iska ilaaliyaa la yidhaha ku tukada lama dhehe ilaan sharti wey meesha lagu tukanayna daahir tahay sooma intaasoo dhan baa loo deliishaday waxyaalaha hilibkooda la cuno inay daahir yihiin laba waa nas buu xadiidku ku yahayo geela iyo adhiga lo'dana waa looga qiyaas qaatay xayawaanaadka kale hilibkooda la cunona waa looga qiyaas qaatay sidaasay marka leeyihin yaa qaba madhabka isaga ah waxaa qaba culimo fara badan waxaa ka mid ah imaam awsaaci zuhri alimaamu maalik axmed ibnu xambal zufar shaaficiyada a'immadooda ragga muxadisiinta khaasatan ibnu khusayma iyo ibnulmundir iyo ibnu xibbaan iyo isbakhri iyo ninka la ruuyaani waa a'immadii shaaficiyada weliba raggoodii muxadisiinta ahaa ayaa u badan weliba asxaab alwujuuh ayib sidaasay markaa daliilu yahay xadiidku saasuu daliilu yahay loo daliishanaya waana sida raajixa sida xooga badan daliil ahaan masaladu waa masale khilaafiya oo culimada qaar baa diidan imaam shaafici iyo keyrkii waa nijaasay leeyihin laakiin sida daliil ahaan marka la yidhahdo raajixa ah waxyaalaha la dhaqdo ee hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladooduba waa daahir wax nijaasanimadkeeda wax daliiloo loo hayana ma jiro waxaa xoojinaya madhabka isaga qaacidada laysla ogol yahay ee dhahaysa al-aslu fi al-ashyaa ad-dahaara waxyaalaha ilaahay uu addoommada dhul korkiisa dhigay asal waxa uu inay daahir yihiin wixii daliil loo helo mooye daliilla looma hayo ayib daliilla looma hayo waxay daliishadeen culimmada tidhi waa nijaaso axaadiista ku soo aroortay kaadida ibni aadamka ee qaar ka mid hadda aan soo marnay waxaa loogu jawaabay war kaadi bini aadamna waa baab kaadi xayawaanna waa baab haddaad isaga qiyaas qaadateenna waa qiyaas maca qiyaas faasid اlictibaar waay lanna fii muqaabili nas waay soo ma nas baa meesha yaalla waxaa kaloo qaarkood ku jawaabeen oo yidhaahdeen kaadida geela waxa loogu fasaxay nimankan xanuunsanaa daaway ahayd soo ma daawona dee ruux hadduu jiran yahay addaruuratu tubiixu lmaxduuraat saas daraaddeed daliil idinma aha bay dheh waxaa loogu jawaabay oo jawaabta saxda ay tahay xadiidka fii saxiix muslim iyo keyrkii ku sugan baa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam ina allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum wax ilaahay idinka xarimay daawoba idinma gelinin ma fahanta haddaad ku wareegaysan lahayd meelaha wadaadada qaarkood say ugu wareegaysteen war mayay daawaa loola jeeday hadda wax xaaraana ilaahay daawoba idinma gelinin seebuu wax xaaraan ah oon daawo ku jirin nebigu uu daawo ugu farayaa ma dhici karto way marka waa inay daahir yihiin way macnaha sidaasaa la leeyahay xadiistaas macnahaasi ayaa marka xoog badan khilaafan liabi xaniifa walimaam shaafici oo ku tegay inay nijaaso tahay waxaa xoog badan inay daahir tahay xataa haddii nijaaso weeye la yidhaahdo si laysaga ilaalinayo ma fududa mimaa camat bihi lbalwaa bay noqono dadka xoolo jirta iskama ilaalin karaan caanihii baad maalaysaa
hashii baad maalan muxuu dhiilka hoostiisa ku jira ama muxuu ahaay ama neefkii lo'da ahaa ama neefkii adhiga ah weelkii oo lagu hayo la lisahay yuuba kaadi ku sii daynba ama saaluba dhato ku siinba ma la daadiyaa la dhih waa kadeed marka la iskama ilaalin karo waxaana laga yaabaa sababta ilaahay u ruqseeyayba ee u ogolaadayba inay tahay xarajka iyo dhibka ka dhalanaya haddii la yidhahdo waa nijaaso saas macna marka mas'aladani haddii la yidhaahdo sidaa shaaficiyadu ay qabaan ha lagu wado xaraj aad u badan iyo diiq iyo cidhiidhi baa ka dhalanaya sidaas daraaddeed masaladu daliil ahaanna sidanay u rajaxan tahay taysiirka iyo rafcul xarajkuna sidaasuu ku jira hada wabillahi tawfiiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم